مسلاً شركة وشير مهم جداً وآه آد ومهم وآه لأن الصومالية يو جبل كبا جيس كأفريقيا با وحوين با أجهرة كلا تاجنا شها أما إن يسون هراء الصعون وده هذا الكي هراء لوب باللابي سوماليلان يو دولة فدرالية الصومالية مركا إن دب لوسون ولا يو سحوجة لوب باللابو أيه تلماميسا إن bilow ma uusan ahayn waa la socotaa shirar badan inuu dhacay dawladaha badan inay daneeyeen shir London inuu ka dhacay Ankara inuu ka dhacay meelo fara badan yaani wadanka ayaa yaani aad loo wada hadlay laakiin midka kani waxa uu kaga duwanaa shirarka kale sida xoog badan arinta ay u bilaabatay xoogaas waxa keenaya dawladihii gobolka ugu dhaqdhaqaaq badnaa mihwarka ahaa ayaa hadda waxay ka yihiin geed fadhiga u yihiin oo dawladda hadda Ethiopia oo doonaysa madaxweynaheeduna uu rabo inuu qaato kaalinta hoggaamiyaha isu keena isdhexgalka iyo wax wada qabsiga geeska Afrika Dr. Ahmed Abiy abi ayuu mataqana yani arinta inuu aad u dhaqaajiyo ayuu xoog saaray dalka Djibouti-na waa dalka walaalaha aanahay ee arinta Soomaaliya dhulka ka soo qaaday iyagoon waliba dawlad jirin dawladnimadeedaba asal u ahaa mar walba ay kala daadatana dib isugu keenay oo marka shirarka Soomaaliya uu dhowr jeer uu ka dhacay marka labada arimoodba muhiim ayay ahayd labadooda kaliya ma aha dawladaha kale ee caalamka ah ayaa hadda arintina si xoogan u galay waana arinta Somaliland ay mar walbaba yani uga goos haysatay iyadoo og labada dawladoodba inay muhiim u yihiin xagga istaraatiijiyada iyo dhaqanka iyo darisnimadka iyo saameynta ay ku yeelan karaanba laakiin sanadkii la soo dhaafay shirkii waati mar ay labada madaxweyne ay isku arkeen magaalada Addis Ababa la filayay inay is arkaan October hadana dib bay u dhacday arrimaha oo dhinaca Somaliland amal ka yimi hadana mar labaad ayaa shir Djibouti ka dhacay oo Djibouti iyo Somaliland oo gobol xaar u ahayd laakiin mar walba Somaliland xoogaa waxay ka goos haysatay in shir loo dhan yahay oo marqaati lagu wada yahay in oo fagaara ah in la galo iyo xoogga ay saaraysay iyadoo taa mar walba ku andacoonaysay shirarkii hore ee London iyo waxyaalihii ka dhacay iyo Ankara iyo natiijooyinkii ayaan sidii la rabay loo fulinin marka waxay rabtay dawladihii kale inay xoog ay saaraan saa darteed marka waxaa soo galay oo si xoogan u soo galay dalka Mareykanka ayaa yani bareesharada ugu badan hadda soo galay marka iyo dawladdi dawlad Sweden ba ku jirtay hadda Norway ayaa iyadana dawladaha yani daneynaya ku jirta marka intaas marka dawladaha si closely hawsha u wada waaye iyo Turkiya laakiin marka inta laga tago dawladaha EU da maxaa la yiraahdaa Afrika haday tahay ama qoladan kale European dhaqaalaha midoobay iyaguna daneyn xoog badan ayay daneynayaan Soomaaliya oo isku ururta Soomaaliya oo waxeeda af yeelata jihadeed doontaba ha noqotee marka ahmiyaddaas ay leedahay shirkan marka in la dhaqaajiyo malafaadkii kuwii horena boorka laga jafo kuwa meelaha looga ambaqaadi lahaana si xoogana la iskula jeexjeexo oo si caqliyeysan oo macquula la iskula jeexo ayay tahay saas ayaa mas'uuliyadda ay tahay waayahay professor waxaad isweydiinayaa Soomaaliya iyo Soomaaliland in badan bay hore wada hadleen marar badan waxaa laga shaqeeyay kulankooda iyo dib u heshiisiintooda iyo arrimahoodaba walow kale uu yahay kulan kulamadii hore ka duwan isla markaana marka la eego wufuudda ka qayb galaysa iyo qabanqaabadiisu ay ka duwanayeen sida aad sheegtay marka waxaa la isweydiinayaa ajendayaasha ay la shir tageen labadaba Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxdoodu muxuu ahaa labada ajenda ay kala wateen muxuu kaga duwanaa kuwii hore oo rajo gelin kara bulshada horta waxaa jira ajendayaasha xaggeeda haddaan ka hadlo horta shirku wuxuu ku dhacay si degdeg ah sidaad muddo waana wuxuu ku yimi pressure buu ku yimi pressure-kaas oo ah waxyaalo badan dawladaha gadaal taagan oo doonaya mantiqadan yani waxyaalaha intay kala daadsan tahay
amnigii iyo sugidii la iska kaalmaysan lahaana inuu dib u dhacayo, isdhexgalkii dhaqaalihii la rabayna inuusan soconaynin, hadday qadiyadu sidaa ay u sii socotana in dowlado kale ay meesha ay soo geli karaan, sida hadda Maraykanka cabsi waxaa jira uu ka qabo maadaama Jiinihii uu yimi dalka Jabuuti, in ay dhici karto ay dowlado kaleba quwado kale ay yimaadaan. Marka inuu jeclaan lahaa Soomaaliya arrinteedii yacni si un isku fahantay in la helo, marka taa ayaa degdeg ka dhigtay. Saa darteed ajandayaasha way kala duwanaayeen. Waxaan is leeyahay markaan ka aqoonyahan ahaan u fiiriyo Somaliland ajandaheeda, iyadu waa ajanda ay ilaa intaas ay gooni istaaga ay doonaysay, maalba geed soo istaagaysay, khibrad dheer ay u yeelatay, raggeeda mataqaana ka hadlaya dad ay aada u yaqaana ay yihiin mowduuca ay ka hadlayaan iyo waxa ay ka wacayaan iyo yacni dhibaato sheegashada ay sheeganayaan oo dhinaca kale ay ka sheeganayaan iyo sida ay rabaan xoogga ay ka rabaan, marka aada bay mataqaana yacni doodoodu ay u caddahay. Soomaaliya waxaa moodaa wax ay kaga soo aaday waqtiga kan waqti lagu jiro isqabaqaabadii doorashooyinka lagu jiro, arrimihii xoogaa ismaandhaaf maamul goboleedyadii iyo ay jiraan laleeyahay hadda shir hal la qabto oo mataqaana yacni hal la sameeyo, arrimo badan, malafaad badan, iyo hadda cudurkan COVID-19 oo ku yimi, marka waxaasoo kale iyada oo jiro yaa layidhi shirka degdeg ha la yimaado. Marka waxaan isleeyahay xagga diyaar garowga arma ay yacni ay tahay, laakiin Soomaaliya arrinteeda way u caddahay. Oo hadda Soomaaliya markii la fiiriyo ru'yada iyo sida ay rabto, waxay rabtaa Soomaali oo wada jirta, qoladan kalena waxay rabaan, waxay leeyihiin gooni istaag ayaa rabnaa, labada ajande ayaa la kala wataa. Laakiin hadda qolo kastaba diyaar garowgooda yacni xoog looguma qiyaasi karo. Waxa weeye waxaa muhima aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo mabaadi'da guud ee lagu heshiinaya hadda ee hagi doona shirarka ee guddiyada farsamada ee labada dhinac ay soo kala sameeyaan, ayaa muhim ah in aada looga fiirsado. Oo mararka qaarkood waxyaalo yaryar oo la isyiraahdo la fududaysto ayaa dhici kara hadhowdii wax aadan filanayn inuu kugu noqdo. Anigu kolley intaan akhrinayay, inta aan la socday mutaabacaynayay, waxaan ka arkayay mararka qaarkood daldaloolo qaarkood oo aada loo yara fududaysanayo, oo haddii aad sidaa aada u qaadana yacni ay tahayba natiijadii ay kuu geenaysaba la og yahay, laga yaabo darafka soo bandhigay ama darafka kalena uusan ogeyn. Marka waxaa muhiima si sharci yaqaana in aada loo fiiriyo, dadka sharciga yaqaana inay aada oo u fiiriyaan kelimaadka iyo terminolojiga la isticmaalayo in si xoogan loo fiiriyo. Marka aniga waxaan is leeyahay xagga diyaar garowgu waa dhinaca diyaar garow kale, hadda ma aha mabaadi'da guud in lagu heshiiyo ayay tahay. Labada madaxweynena way bilaabeen, way fureen, qolo kastana baraaraheeda way sheegatay, iyo sida ay tahay iyo Somaliland waxay dulmi dareemayso iyo sida ay iyadu ay u rabto. Maalintii labaad uu madaxweynaha Somaliland Muuse Buuxi, mudan Muuse Buuxi uu ka hadlayeyna si xoogan oo fiican buu usii hadlay. Maalintii hore uu dhib sheegtay, duruuftu sheegtay wuxuu u rabo, laakiin maalintii labaadna wuxuu yidhi annagu in waxaan sheegana bareerahayn iyo wixii aan rabnay waxaanse diyaar u nahay fikradda naga duwan iyaguna inaan dhageysano una dulqaadano sida iyaguba noogu dulqaadanayaan. Taana waxay ahayd arrin kale oo aada yacni ijaabi. Marka labada dhinac wuxuu ku bilowday dhinaca madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajana isagana in ahmiyadda shirkan uu siinayo oo uu tilmaamayna aaday muhiim u tahay. Marka guud ahaan furitaanka wuu fiicnaa, laakiin waxaa weeye see loo wadi doonaa, ma si istraatiiji ah ayaa loo wadi doonaa, mise may dowladahan hadda supportiga siinaya, gacanta siinaya, ama cadaadiska ku wada waa kaabayaal. Laakiin dadka sida dhabta ah wax uga dhexeeyaan waa Somaliland weye iyo Soomaaliya. Marka waxaa laga rabaa inay si dhaba arrinta u lafaguraan maxaa mustaqbal u ah bulshada aan maanta mustaqbalka yani mustaqbalka yani u noqon doona, laana hadda maanta way ka tegayaan sida madaxdu tilmaameen, iyagu dhan ma wada joogi doonaan berri, 30 sano kadib ma wada joogi doonaan, 20 sano kadib lama wada joogi doona. Marka in laga fakaro taas aan lagu degdegin, xalal degdega in lagu degdegin.